xoghayaha fulinta dawladda hoose ee magaalada Burco oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xanuunka coronavirus oo dunida ku soo labakacleeyay. Xoghaye Cismaan Maxamed Sheekh waxa uu fariin wacyigelin iyo digniin ah u diray qaybaha bulshada ee reer Burco. Guud ahaan ummadda reer Soomaaliland waxaan ka wacyigelineynaa oo u sheegaynaa in xanuunkii Covid 19 ku soo noqday gaar ahaan gobolka Togdheer ama magaalada madaxdan Burco oo ah caasimadii labaad ee dalka. uguna population badan marka laga yimaado caasimadii koowaad laga yimaado waa tii labaad. waxaanu dadka ka wacyigelinaa mas'uuliyadina naga saaran tahay inaanu ka wacyigelino xanuunka Covid 19. waxaad moodaa dadkuna inay isdhigteen mas'uuliyad baa naga saaran inaan ummadda aanu mas'uuliyadeeda qaadnay halkan kuraasta ugu fadhino inaanu ka wacyigelino kulba ugudciga wixii soo kordha. ummadda reer Burco waa dad wanaagsan oo laga nugul oo wax qaata. ilaahay baa quraankiisa ku yiri subhanahu wa ta'ala wa ta'iha udunun wa'iya dhagihii wansan baa waasa. qofka bini'aadamka marka wax loo sheego waa inuu weeleeyaa hadalka wixii u dal ah ee wacyigelina ee dalka iyo dadka u dal ah. xanuunkii loogan Covid 19 uu soo labakaclay wuu jiraa populationka sidii ay waqtigii hore u dhaqmi jireen bay u soo wada noqoto waxa laga dhigtay iska wax dhamaaday. marka dadka waxaanu ka wacyigelin lamaant oo aan uga digaynaa oo aan kala talinayna inay dadku qaataan ka hortaga iyo ka digtoonaanta iyo ka warqabka xanuunkan ilaahay subhanahu wa ta'ala foosxuna adduunka saameeyay ee marka labaad soo labakaclay in laga digtoonaado oo aan la isdhigan koow in goobaha dadku isugu imanayaan sida maqaaxiyaha hudheelada garoomada ciyaaraha iyo wixii la midaba inay dadku afxirkii wada sitaan. marka labaadna ay dadku kala durkaano kala fogaadaan masaajidada iyo meelaha labaad ee iyagana populationka badani ku soo ururayaan sidoo kale iyadana in la kala durko afka iyo sankana la soo wada xidho. waxa yara muhiim ah in la sameeyo nadaafadii guud koow faraxalkii la sameeyo laba ta guriga iyo ta guudba laga shaqeeyo. anagu hadaan hay maamulkii degmada waxaanu waajibna saaran noo sii dheer wacyigelinta in aanu nadaafada guud ee magaalada laba laabno. gaadiidka iyaga iyo shaqaalaha iyagu waxay istaan bay u yihiin meel allaale meeshii nadaafada ka jirto. qof kastoo reer Burco muwaadinana waxaanu leenahay halkaad qashin ku aragto waa inaad soo gaarsiiso hadaan hay dawladda hoose. xoghayaha dawladda hoose oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin baaq ah oo ku aadan biyo yaraan soo food saartay deegaanada ku hareeraysan magaalada Burco iyo gobolka Togdheer u diray xukuumadda Soomaaliland hay'adaha khayriga ah iyo cid kasta oo gacan waxtar ka geysan karta xaaladan. waxaan baaq dheer u diraynaa xukuumadda ganacsatada qurba joogta qof kasta oo muwaadin ah hadduu dibadda joogo hadduu dalka joogo hay'adaha maxalliga kuwa doolariska meel cid kasta waxaan qaylo gobolka Togdheer waxa ka jirta oo dalka intiisa kale aad u dheer yahay abaar ballaaran oo biyo badbay waxaana sii daran biyaha ummadii haraad bay u liidataa. anaguna itaalka iyagu waa yar yahay hadaan hay degmada ama gobolkuba waxaanu tari karaa. marka waxaanu leenahay in ummadaan lala soo gaaro biyo iyo caawimo wixii la siin karo oo xukuumadda koowaanu ka dhigaynaa oo aan u sheegaynaa ganacsatada waaweyn iyagana muxsiniinta oo dadka qurba jooga waa fahmi kay saxir بلشة تي في برعو موقتها معمل إن شركة دسم تلاقي كودا فرتي وتشيل لبعض أعضاء المريض عشان تكون يهديدون تأسيس كتيران توان بابور عصوه هيون ضايع موبايلو تلاجدو قسالدو تابلت لما تبع شركة دسمسون ذهب يدلحيس وتلاضع ضمرة هي كوجرت هديدها يصيدوا كله accounts ذهب شيله أو يلاقي كوجرته هذا بس يعتقد من نقطة قولة استياشة فلان سيد شوكتها واستعمال adeegyada somtal sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee idaha. markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda somtal waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan. bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka somtal uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5000 waxaana ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama bas bilaash ah. wixii faahfaahintaasi dheer naga la soo xiriir lambarka gaaban ee 333